waxaa tobabar muddo 3 bilood u socday loo soo gabagabeeyay waaxda dabdamiska ee madaarka xigaal international airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana goobjoog ka ahaa tobabarka xulitaankiisaasi maareeyaha hay'adda duulimaadyada Soomaaliland. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta iyagu tobabarkaasi bixinayay. Waxaana yidhaahdeen waxay muujiyeen tobabarkaasi maanta waxay ku muujiyeen nabadaasi inay si fiican u shaqeeyeen oo ay kartida leeyihiin inay dabka ka hortagaan oo meesha maamulaan. Marka ilaahay baa mahadalle tababarku saas ku soo xidhmay maanta. Marka saasaan ugu wareejinaynaa insha allahu tacaala. Qaybta gurmadka degdega ee airportka magaalada Hargeysa uu baahi weyn u qabay, sababtoo ah marka la qiimeynayo airportada kategorigooda waxaa koo ka ah safety-ga, safety-gana waxaa mas-uul ka ah marka airportka la joogo badqabka diyaaradaha iyo rakaabka saaran. Waxa weeyaan qaybta gurmadka degdega ee dabdamiska madaarka si taa loo helo oo airportkana kategorigiisi kaawe standard ugu fadhiisto, waxaan u baahanay inaanu helo shaqaalaha, in shaqaale kordhin lagu sameeyo shaqaalaha airportka ee gurmadka degdega ee dabdamiska. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha madaarka Hargeysa. Maanta waxaynu maraynaa meeshii ugu wanaagsanayd, waxaana aan aad ugu mahadnaqaynaa maareeyaha hay'adda oo awood geliyay sidii loo heli lahaa dad tababaran shaqaalad aad macnihii hawsha dabdamiska ka qayb qaadan kara ee airportka. Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray maareeyaha guud ee hay'adda duulimaadyada Soomaaliland Cumar Cabdilaahi Aadan. Waxaana yidhi meesha ugu horeysa ee markii aan imid aan awoodda saaray waxa weeyaan safety-ga, waayo rakaabka diyaaradaha iyo dhammaan ummadda madaarka ka guulgashaysa waxay ku niyadsayeen in la helo qaybta gurmad degdega, hadday tahay caafimaadkii iyo hadday tahay dabdamiskiiba. Waana sida airportada caalamka oo dhan runtii qaybtan dabdamiska hore standardkan baan u gaarsiinay berigii 2015 ilaa 2016. Gaadhigu markuu ka fadhiistay baa xoogaa iyo shaqaalihiina tiradii ka yaraadeen 10 xubnood ilaa 20 xubnood baa ka hawlgaliyay. Markaan imid kumay filnayn labada shifti, markaa waxaan u sameynay laba shifti oo isweydaaranaya oo ku filan shaqada iyo qalabkii oo dhammaystirnaa. Runtii waxaan iyadana qalabaynay shaqaalahoo dhammaan dariiskoodii iyo kabahoodii. Dariisku maaha dariis la xidhanayo, laakiin waa dariiskii dabka celinayay ee protective-ka ahaa. Wax maanta laga bilaabo, wax kasta way u dhammaystireen. Qoonmaal Islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500. Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo. Maxamiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 eber 1 4 gees nasiib wanaagsan.